waxaan u nimin anaa aan waxayna hadduu ilaahay ku imaayo guddisada saddexdaha dhulbaate iyo fuqufini inay taleexna taageersan tahay taleexna doonaysa inay halkan ka qayb qaadato. Dhulbaate waxaan leeyahay maanta ama gudnimo ama geeri wax ka dhexeeya ma jiraan. Saddex hadalba waxaan oranayaa, hal ina kooraan oranayaa, hal ninka golaha deegaanka degmada taleexaystaan oranayaa, hal dhulbaante aan oranayaa. Ina koora waxaan oranayaa hadduu rabbiga ku imaayo waxaad sheegtay inaad soddon sano ka hor Soomaaliland aad joogtay. Maanta lixdan jir baa tahay, lixdan jir waxaa la yidhi cimritii cid laguma sugeetiyo. Cimrigaagu waa tegey, waxaan rabtaa inaad mustaqbalkaygi iyo mustaqbalka ubadkaaga aad ku ciyaartid, aad lacag siisatid. Maanta waxaad taagan tahay afrej ugu dambeeyey. Waxaan ku leenahay soo laabo, daa soo laaban. Hadduu rabbiga ku imaayo nimanka la yidhaahdo rabbiga ku imaayo muslimiinta iyo gaalada, qolada u dhaxaysa muslimiinta iyo gaalada soo raacday waxa la yiraahdo muftiin. Nimanka horgallada dhulbaante oo salaam aan ugu horeeyo oo deegaanka soo jeeda degmada Tareex, waana cid iga dhaweyn, waa in cambaasho ku xigo, indho indho ku xigo, oo guddoomiyaha cabsa ku xigo. Hadduu rabbiga ku imaayo waa muftidiin, oo muftidiin qabiil oo deegaankooda iyo dhulkooda siistay. Hadduu rabbiga ku imaayo lacag iyo dhaqaale doonaya inay mustaqbalka ubadka iyo caruurta ay ku ciyaaraan. Salaamaan waxaan leeyahay, haddii aadan tuubad keenin maanta halganka dhulbaante dhalinyarada marna ma horistaagi kartid. Degmada Tareex halgankaas oo ka bilowday diyaar bay u tahay taleexna dagaalka ay bilowdo. Degmada waa ka safaynay hadda cadowgii iyo nimankii argixisada ay joogay ee dhul raacyaashaha. Hadda waxaa haysta ICC dhalinyaradu xooggiiba haysata magaalada. Waxaan oran lahaa oo kale halkale waxaan ku dari lahaa maayarka degmada waxaan oran lahaa lagu sheegay nin waxbartay weeyaan oo wadaada oo nin dhalinyaraa baa tahay maanta, mustaqbal baa leedahay, mustaqbalkaaga ku ciyaari maan leeyahay. Hala dhulbaantaan leeyahay, dhulbaantow maanta dal iyo dibad weligay qori garabkayga ma saaran, maanta ka hor qori garabkayga ma saaran, laakiin maanta waxaan diyaar u ahay inaan dhinto, dalkayga dadkayga oo dhinto, wabillaahi tawfiiq.